ورحمة الله وبركاته أصحابته وصاحب كين سيتكوين النهاية ما دونيسا إنات قدرت بيتكوين ما دونيسا إنات إسكا قدو وحانو يدين سوهلني قوب آدو فضود إسلاماركانا سي آمينة آدون وغان قدن كاريسان إدينكا أوجوغا قدها ودنكا صوماليا أما آيدون إسكا قدي كاريسان حدنا استعمالي كابتن شبكة داني اللي يرادو دايمون بي تي سي سيرفايس او احسوق ادو وين اسلام اركانا داد ادو فرابادني او قارد افريكا كونو اللي يكودا مع عاملان او اد كان قدن كارتو بيتكوين اسكنا قدي كاريسو وانا قابكا او قفضوط او اديقا او كونو القدها وطاكا صوماليا اسلام اركانا ادو قصو بيري كارتو رغالا حورتاه الدنيا وحدنا اوبا هنتاي او قرا انا تساين انترا هدو اسلام اركانا عايدون تيمادان داش بوركو هوريه اما وجيقو هوريه دايمون بي تي سي دوت سيرفايس كدب وحد اول ده انا دسكن قد بيتكوين هدي عاد هيساتو هدي عاد دوني سينا كوصو بيرتنه واد قدن كاريسا او وحد لهنا اما عان دهانينا قيبت اسكا جديد دو حانا دورانينا لعاكتي عان دونيني انا نو كو قدنو ان بيتكوين كا او اه لعاقها لوكال كا مانيقا وطن كا صوماليا او دولار اه marka aan dollar dhahanno waxaanu iimaaneynaa formkan isla markaana waxaanu buuxineynaa lacagta aanu dooneyno oo aanu dooneyno in bitcoin aanu ku gadanno waxaan bixin kareynaa qiimahaas kala duwan waxaan dooneynaa in bitcoin address-keenii halkani aan soo dhigno si aan halkan bitcoin address-keenna u soo dhigno waxaan iimaaneya oxodocus wallet oo dhinacaygan kale ka furan isla markaana aan ka soo qaada karayo oo desktop wallet iyo hadii aad doontana mobile wallet kaada ama blockchain wallet kaada iyada naftigeeda waad isticmaali karaysaa waxaad imaaneysaa qaybta rasiifka waxaadna qaadanaysaa address-kii bitcoin kaada isla markaana waxaanu ku noqonaynaa oo aanu isticmaalaynaa in aanu formkiisi buuxino marka aan best halkani ku soo dhaho oo process dhaho oo transaction-kani ay hore igu socoto waxa ii soo baxaya qaababka ugu fudud ee aan ku bixin karo lacagta oo ah inaan ku bixin karo sistamyada bangiyada qaarada East Africa ka jira ama aan Africa gaar ahaan wadanka Soomaaliya waxaana ku bixin kartaa Salaama Bank oo idin arkaysan Dabshiil Bank International ama Premier Bank ama Amal Bank ama International Bank of Somalia ama IBIS waxa loo yaqaan waxaad kala ku bixin kareysaa oo ku fududaan karayo in qaab mobile money ah aad u bixiso isla markaana aad isticmaali karayso applicationada kala duwan ee EVC iyo SAD iyo eDahab iyo waxaad kala isticmaali kartaa in kan kale isaguna ee eDahabka kuwaas oo dhan marka transaction ka ku bixiso waxaad soo gaari kareysaa in qaybta formkan aad timaado isla markaana aad xulato wixii aad doonaysay inaad wax ku bixiso iyo transaction-kii aad ku bixisay cadeynteedii markii aad receive-ka aad transaction-ka aad bixisay ama wixii aad lacagta ku bixisay aad soo cadeyso haddii ahayd bangi ama haddii ahayd in aad mobile money isticmaashay kadib waxaad u soo gudbi karaysaa oo kuu soo dhici karaya confirmation order-kaadii oo kuu tilmaami karayo lacagtii bitcoin-ka ahayd ee aad dalbatay waxaana kugu soo xiga haddii uu soo confirm garaysmo inaad soo heshaan transaction ID-gii iyo hash-kii aad blockchain-ka uga verify garay lahayd si xor ah isla markaana aad ugu soo biiri lahayd dunida iyo dhaqaalaha xorta ah suuqani Diamond BTC Service waa adeeg casri ah isla markaana u saamaxaya dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogan qiimo alaala qiimihi ay doonto haddii ay ahayd in ka badan 10,000 ama in ka yar 10,000 ba aad awoodaan inaad bitcoin ku gadataan isagana gadaan idinku iyadoo lacagtiinana la idinkugu soo diri karayo sistamyadaasi aad markii hore ku bixiseen oo kale oo dhammaantood gobollada waddanka iyo maamulada waddanka oo idil ama guud ahaan East Africa-ba aydun ku heli karaysaan ballanteennu waa Diamond BTC Service inaga oo si fudud uga soo birna crypto.